wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland General Maxamed Haashi Cilmi ayaa maanta si qoto dheer uga warramay sixir bararka ka taagan Soomaaliland iyo saameynta uu ku yeeshay dadka danyarta ah. Maxamed Haashi Cilmi oo maanta waraysi gaar ah siiyay telefishinka caalamiga ah ee Kelson TV waxa kale oo uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland oo uu si xun uga dayriyay. Maxamed Haashi oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Waxaa lagu xallin karaa in dadka qaarkood waxaa rumaysaa siyaadaaba loogu daro bariga waxaa la yidhi muxuu ahaa 2% loogu dhaqaaleeyo haddaba 2%-gii ma la siiyaaba siyaasho afartan madaxda ay nala joogjoogo un maahe dadkii maxaa loo qabtay waa iyo siyaasho waxa loo 2%-gii aanu si kale waxa weeye waxa aynu soo yimineyni aynu sheegaynay waa iyagoo la qabaa in la soo si kastaba ha ahaatee weyaan waxa aan la jeebayaa oo meesha ka maqan waxa weeye waxa jira waxa la kala tegay ganacsigii baa kala tegay oo waxa jira dad aan dabba loo shidin iyo dad muxuu ahaa maal badan muxuu ahaa isticmaalaya waxaanan u badan nahay inta muxuu ahaa sababta waxaa jira saboolnimada la mid ilaahayna baday maaha waa mid xaggeena ka timid iyo muxuu ahaa siyaasadda muxuu ahaa siyaasad la-aanta dowladda sida marka hore waxa weeyaan musuqmaasha aha lacagta waqtiga ku jira kan buugga saxeexaya isku hoyeenaya musuqmaasha buu ku jiraa kan muxuu ahaa imtixaan aan ka qaadayna gacanku soo fulanaya sugreehi ku qaadanaya musuqmaasha buu ku jiraa kan muxuu ahaa lacagta badan qaadanaya inta yarda dadka siinayaana musuqmaasuqu ku jira kolka waxa weyan horta way wejiyo badan tahay haddaba tamaanta ima haysataa waxa weeye dadkaa soo baxay ee dhallinyarta ah oo boqolkiiba toddobaatan oo jaamiciin maanta ku badan ayay tahay sidii loo jahayn lahaa in muuqaaka oo nimanka soo socda ee madaxnimada doonaya taariikhdoodiina la raaco ima kale wixii ay muxuu ahaa qabanayaan muxuu ahaa ay ku sii tala galaan sharciya fara badan baa jiro dastuur imaduna qabyaha jirta maalinta la magacaabo ayay ahayd in madaxweynahaasi kolkaa dastuurka dhammaystirkiisa iyo wixii ka dhiman guddiyaal u sameeyo wixii muxuu la soo saara waxaa doodayna inaan xaggaalo inaanu jiro kolkaa waxa weeye guurtida ugu musuqmaasuqa waxa weeyaan labiyo siddeetan bay ahaayeen labiyo siddeetan baa kano ayaa ka haray siddeetaasi waxa weeyaan qaar baa yana dafaanjiifa hay guurtidii dadku doortay xaggee qabatay ayaa la isweydiinaya ta kale shaqada quray qabtaa waxa weeyaan dastuurkii ay ka khilaafsadaan oo ay yidhaahdaan waanu kordhinay guddaha intaasi yara ka dhigtay waa qolada ugu diidata ee ina soo martay jeneraal maxamed haashi cilmi ayaa lagu xasuustaa intii uu wasiirka wasaaradda maaliyadda ahaa inuu kordhiyey dakhliga somaliland islamarkaana uu sameeyey mushahar kordhinta shaqaalaha somaliland islamarkaana uu si weyn ula dagaalamay sixir bararka waa saciid xuseen yuusuf kelton tv hargeysa